ayadoo laba sannadood ay u dhamaatay xukunka madaxweynaha dalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud waxaa marmar ka dameysaa sii socdaa sida ay dadka soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta waxgaradka iyo dadki kale aqoonyahanka aha iyo kuwii kale a la socday siyaasada wadanka soomaaliya uga filcelinayaan hanaanka guriecan ee dowladnimada soomaaliya ay u qaloocatay taaso a dhinacyada qaarkood ay ka bixinayaan aragtiy waawe ida haatan uu qoray mid kamida dadkii soomaalia ugu xoggaasanaaudooyinkiiugu dameeyey fahadyaasiin waxala mid tahay tani sida madaxweyne xasan sheekh maxamuud o ga leexday tiirkii dhismaha dalka soomaalia iyo sidoo kale cadowgii faraa badnaa ee dalka soomaaliyeed goorsii horeysay laga leihaaa wusoo saara dhambaalo kaleda ku lafargurao abanadood kadib sidii saxda dowladhisida somalagu teyn iyo qaababkiia gasoo bambaaniyen gana soo fegaaryen waadshishey cadowg ay idlaatay iyo daruuraha waaweyn ee dhinaca kala qaybsanaada dalka soomaliya ula dul hoganaya iyadoo xasan sheikh maxamuud weli uu isku deeyo in uu bulshada soomaaliyeed xuun kusoo kordhiyo siday dadka qaarkood qabaan haddana ilaahadeertamiiq dunmakel taasi waxay ka dhigantahay madaxweyne xasan sheikh maxamuud iyo dowladiisu dhamaan himilooyinkii hoosta ka xariiqay ama uu sheegay inuu shacabka ku hogaaminayo ay noqdeen koogo dheer ku dhacay saacadihii ugu dambeeye magaalada muqdishod xarun dalka soomaaliya waxaa isku haystay laba kooxood oo kalamataraya laascanood iyo hargeysa kuwaasoo la sheegay inay isku haystaan fardhiye madaxweynaha maamulka sis khatum ee kumeelgaarkaa wuu fadhiisanayaa shirka iyo fadhiisa maayo ayadoo la sheegay inay qolana harjad iyo uhardamayso xaqiijinta himirooyinka hargeysa ee ku aadan inay dal gaara noqdaan halka kuwo kalena ay u harjadayaan isla markaan u halgamayaan waxay ugu yeedheen inay ilaalinayaan midnimada dalka soomaaliya wadajirka bulshada soomaaliyeed laakiinse xasan sheikh maxamuud ayaa la saftay sida muuqata markaasi kooxda dhinaca goni gosatka siday wararku sheegayaan dabadeedna taasi waxay dhalisay in qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaano trabela iyo dad kale ay sheegeen inay iskaga baxayaan magaalada muqdisho taasoo kirya qir dhalisay ugu dambeyntiina waxaa la arkaya iyadoo firiyow ka soo dhex muuqday golaha wadatashiga qaranka oo la sheegay weli in ra-iisal wasaarihii xanaaq ku maqan yahay kadib markii uu doonayay barbilowga shirkaba in uu cabdulqaadir axmed oucali madaxweynaha khatuma state uu soo fadhiisto goobta taasi waxay ka mid tahay sidaas madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu u heshiisii kari layahay koox yar oo isaga u shaqeysa ama ka tirsan golihiisa wasiirada islamarkaana marmarka ka damaysa loogu arkayo oday nabadoona oo aan ahayn madaxweynihii qaranka soomaaliyeed kaasoo ahayd inuu awaamiir iyo afkaar dalka ku hogaamiyo awaamiirta iyo akaarta way kala duwan yihiin awaamiirtu waxaweye in madaxweynaha amarkiisa la maqlo islamarkaana isago uu leeyahay mowqaf adag oo la yaqaano kaaso iska taago qadiyaadka qaarkood gaa ahaan sida midnimaadaa y wadajirkadalka soomali laakiin beerka jecli xayda jecli calina garle cydidnagarle dowladnimaduna kuma shaqeyso awaamiirtuna kuma maylma garto

أف لحدن كي إلا الله وده يكون يلباتني أفركي مايصير يلا لنبات دستور حتى مركز ملتري قدلك سماري ودي لوريين دستورك يكون يسجل بقولي لحدن كي أفترض شعب لاقع ضي ويا الله علينا استمر كانوا وحيسويش استنحرر أيوة قدلك كونا قيان هل كأنت وحكوري تاني وشري دستور خصمه يقدلك ويسكليه مدحينا حصل شق محمد حقوق حكم كسر لافتة يلا سياسة دار ما يتبادر يسلجع طاي قدلكنا ويا شيء وكره يا شيء صاحب الضبعة adow laga hortegayo iyo qaar dano is-dhaafsi yar yar na dhex maraan sidaas waxaa qoray fahad yaasiinoo isaguna ka hadlay ama dhankiisa weli kasii wado inuu dadka soomaaliyeed u soo gudbiyo dhambaallo la yaable oo la fagurayo sida shukaanta dhinaca siyaasadda iyo tareenkii uu ula jabay madaxweyne xasan sheekh maxamud waxaa isku fahm iyo isku dareen noqday dowladdii iyo shacabkii ayuu sheegay markii ay talada hayeen islamarkaana dowladu waay ka shaqeysa waxaay shacabku rabeen oo ay ahayd gabayhaaba in laga yureeyey i lagana eriyey dhammaan dalalkii shisheeye efrfreenayay ayuu markaasi u duurxolaya laba sanaood kadib madaxweyne xasan wuxuu ka fogaaday saaxiibadii dhabta ahaa wuxuu u gacan galay cadowgii la yska ilaalinayay wuxuu soo gaadray haddeer meel cadowgiina ka dareereen markay kodxo badan u aaseen waa isku tagga imaaraadka carabta oo madaxweyne xasan shekh maxamuud marky dadkiisii iyo sgiska horken k kala rdhyn xataa maamulkii unland kala xadeen somali sidoo led si gaargu sheeg musab dabeeda a ka tuuren od tkauu heshiis ku saxexay isagiina gebicida kusoo dhigay dalkii qyb bixiyn t dhabar ku sitn weligood imaaraadku aad wayaliiisku allaceen doladii hore sia fahsheegi saaiibadii dhabta ahaa waxana tusen ina dadka inay dadka iyo dalka mar walba garab u yihiin soo xasuuso sida xasan sheikh maxamuud u maagi jiray unaaflagaadeeri jiray eriteriya iyo sida ay u wanaajiyeen haddeer ayuu fahad markaasi dadka soomaaliyeed horlhigay taasi waa siyaasadda la yaab kale wuxuu ili siyaasaddii arimaha dabadda ee ku dhisnayd danqaran wuxuu u rogay madaxweynuhu xiriir qofeed oo dano shaksi ah lagu maalo waxaa dhumay halbaagii wax lagu cabiri jiray oo idil dalal isneceb ama u loolan adag u dhexeeyo baa lala galay heshiisyo iskuwoda nooc ah oo haddana iswada burinaya heshiisyada amniga iyo difaaca dowladuhu waxay la saxiixdaan wadamada a isku danta yihiin ama ay wadaagaan khataro iyo haliso isku mid ah dib u milicisoo inta dowladood ee lala saxiixday heshiiska amni ama iskaasha inkastusan fahad uusan qorin wadamadaasi bal aan dib u milicsado anug wadamadaasi laba todobaad ka hor markii a etoobia dhabarka ka jabisay soomaalia slamarkaana ay saxiixday heshiiskii layaab kal aa ay ku doontay mamaabaewaa la sa hiis diaac ootbia odhexmaray sida laheegaoma wasiirka wasaarada gaashaadhigaito ayaaarintaas somasia waakgasii dara inay dolaa uganda kenya yraab alagalayeiiwaais oo iska hordaba im ilamarkaan aan ujeeda lahan loona arkoujeebadan madaxweyne xasan markii uu bannaanka joogay wuxuu si joogta a jaal ula ahaa dowlad walba oo isku dhaceen madaxdii dalka xukumaysa iyo dalka soomaaliya ficil iyo fagaarana wuxuu dhabarka jabinayay dowladdii soomaaliyeed ayuu fahad xasuusiyey dadka soomaaliyeed maantase ha ogaado madaxweynaha hadday dal shisheeye ah danaha qaranka dartiis isugu dhacaan inaan garab u nahday sababtuna waxay tahay dowladaha adduunka sidii ay noogu kala qaybsanaayeen shalay bay maantana noo kala yihiin kuwii cadowga ahaa qodxihii ay madaxweyne farmaajo u dhigeen waa kuwa iyagoon waxba ka bedelin qorshahoodii maanta ku dumiyey dowladnimada soomaaliyeed ayuu sheegay isagoo markaasi hoga tusaaleenaya sida imaaraadku dadkii soomaaliyeed u kala qeybiyey isla markaana dhibaatooyinka ay u wadaan isla markaana aysan waxba iska bedelin jacayliyo nacaybkii uu xasan sheikh maxamuud markuu bannaanka taagnaa u arkayey in imaaraadku farmaajo kaliya neceb yahay laakiinse uusan ku darsan xisaabta imaaraadku inuu yahay dal cadow ah oo soomaalinimada iyo dowladda soomaaliyeed ee muqdisho ka jirta inay hana qaado adkaato bulaasho dadka soomaaliyeed gacmaha wa s wada qabsadaan walaaloobaan oo midoobaan aysan haba yaraatey dooneynin taasi waa mid kale oo markaasi scoolin wax loo yaqaano ama in la madaraso la siiyo madaxweynaha muujinaysa sikastaba ha noqotee siyaasadda arrimaha dabadee dalka ayuu u jeediyey faadiyaas inuu ka dhigo ajando qaran oo ay kula leeyihiin bu iri guddiga amniga qaranka waadna haysataa dad khibrad leh ee fadland ka dhaaf habkan ka aradan ayuu ihi qabka ummadnimo iyo aqoonta diblomaasiyadeed sikastaba ha noqotee arimaani waxay imaanayaan iyadoo marbu marka -mar ka damaysa ay dalka soomaaliya labadii sanadood ee idlaatay ay u muuqdaan kuwo dadka soomaliyeed ka luma abadii sanadood sida muuqata dadka somaalieed way ka lumeen waxana ku dhaceen shaanshaan waxaana loo arki karaya wakti tegey oo aan ciidano dib usoo celi karin laakiinse in laga dabatago oo la saxo wixii dhacay waxay qaadan doontaa iyadna mudo kale tacab kale iyo wati kale labadaasa naa madaxwene xasan sheeh maxamed waxaa keliyo laga hayaa in ciidankii xoogga dalka soomaaliyeed baabeen islamarkaana aysan hade agabkoodii iyo dadkoodi aysanjoogin at waaakaagasii daran saraakiisha ciidanka xoogga ina nodeen wa godgalay wax cararay